ان كل لا سو قالو قسمي هادو كل كان نهدا سو اركو قرا حب حب يعني قره وقيب كمي ده دلغه كسو غو ادلكينا واسفيهها كليها يو كاديدا سيدا يامن سنين انت بدن تعبتها بيرها todobaadyo ka hor suuqyadan waxa ay ahaayeen kuwo aanan laga helin balse maanta way ka duwan tahay sidii hore marka aad soo gasho suuqyada magaalada Jowhar meel walba oo aad fiiriso indhahaagu waxay qabanayaan bacyo ay ku hoos jiraan boqolaal xabxab yaani qare xilli deegaanada qaar laga dareemayo kulaylo aad u daran gaar ahaan kuwa hoos yimaada magaalada Jowhar meelaha qaarkoodna ay abaaro ka jiraan haddana waxaa suuqyada waaweyn ee Jowhar meel walba yaala qarahan oo ah mid xilligan ku soo batay suuqyada qaraha waxa laga keenaa beeraha oo kani waa mid ka mid ah dadka qaraha keena magaalada waxa uu ka sheekeynayaa meelaha uu qarahan ka yimaado iyo xilligan kuleelaha ah waxa ku soo aadiyay waxa loo keenaa xilliga qorraxeedka halka qaraha تعبكي سيقول هذه لا تعب جريدي سابقا مركز سيقو رحيت لا تعبين لا تكي لما سوال تعبين ساسا سوال قرين وحا كانت بيري لما سوال تعبتي ايه وقو رحيت لا وذي فيرستي دل قرم هالما سوال قرين تاسا كانت كرتوانا ما تانك دلو قويم دي زمن نكس تماشي وجوك تعبك العيا ما يحل يو تاقي هم كويلة والسعر الماي حل يو سوق سوق رعبا هنا يكويل كسفو عادي والله جنعسي سنورمال واي مركز ساسا والسوق كانوا سيلر وما جنعسي نورمال لو marka qabkii waxa gudagartay la goynaysan oo beesa oo gaar ah oo qaali ma jirto waan nimco oo eebe kor kaga soo dijiyay bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar yaani kuma gataan wax ka badan $1 siyaasaan oo roon go meelkiin ka sanaa oo sidii umad wax ugu gadan karnaa ugu gadan marba qasaaro waa laakiin ama wax ka imisina aan ugu jirto halu qasbay in laga soo qaado ma yahay waqti oo iska leeyahay oo lacagtan u leeyahay jirtaa laakiin hadda ma aha xilliga qabow kabaa xilliga qabow kala intaas iyo cudurkiisa badan hadoo fakada laakiin lacag way masigan baa xilli uu fiican waa xilligan laakiin waxa halu qasbay in wax dalaga maarka waa diilo wada tabco hadana oo cambi hadoo maqayasiga waa lacag u leeyahay laakiin hadoo cambi oo yimaado wax lacag ma laha wallahi marka barkeed askan ayaa laga hadas ma keen xaraash waa hadoo qiimihiisa baa hoos marka qiimihiisa hoos kulalka maalo soo way kara mis dadkiyo soo soo wada dooy ma dadkiyo dhamaas wada gali marka nin walba indhiisa ka bateen marka in ma jiraa isku dayda inaad safar u qaado meelahaas aad geysay Muqdisho kala ama degmooyinka kale bas bixin ayaa dad qaad waayme ala qasaar galaysid marka qasaaradiisa badan ha Umar ku xurbaynta City Jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.